magacaygu waa bile waxaan ka shaqeeyaa dukaan cunto kala duwanaanshaha nolosha norway way ka sii daraysaa dadka saboolka ah saboolnimadoodu way sii kordhaysaa halka dadka hodanka ah ay sii taajirayaan waxaan u baahanahay siyaasad ka shaqeysa xoojinta bulshada iyo yareynta kala duwanaanshaha sidaas darteed waxaan u codeynayaa xisbiga shaqaalaha doorashada baarlamaanka ee soo socota